waxa maanta halkan aan ku shaacinaya in heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia MOU-ga loo oranayo soo dhamaaday wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxay go'aansatay in lagama maarmaan tahay in si joogto ah loo xiro maktabadda dhaqanka ee Masar kuwa ka shaqeeyana dalka laga saaro muddo dhowr iyo 7 saacadood ah. Waynu ognahay Masar hubka ay ku soo dalbashay dowladda Muqdisho. Waxaa maanta halkan aan ku shaacinayaa in heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia MOU-ga loo oranayo soo dhamaaday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo shir jiraayid ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay in isfahamkii dowladaha Soomaaliland iyo Ethiopia uu ku soo dhamaaday si guul ah, waxaana wasiirku sheegay in dhowaan si kama dambaysa loogu dhawaaqi doono heshiiskaasi. Waxaa maanta halkan aan ku shaacinayaa in heshiiskii Soomaaliland iyo Ethiopia MOU-ga loo oranayo soo dhamaaday, haddana muddo aad u dhow agreement-kii la dhammayn doono. Taas guul bay tahay. Geesta kalena, Dr. Ciise Kayd Maxamuud waxa uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay go'aan ku gaadhay in gabi ahaanba la xiro xafiiska maktabadda masaarida ee ay dowladda Masar ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay dowladda Masar ku wargelisay xiritaanka maktabadaasi, dhammaan shaqaalaha ka howlgala halkaasina ay haystaan waqti kama dambaysa oo 2-7 saacadood oo ay kaga baxaan dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu sheegay in go'aankaasi uu ka dhashay faragelinta dowladda Masar ay ku hayso amniga qaranka iyada oo hub ku soo daabashay dalka Soomaaliya, taasina ay muhiim ka dhigtay in go'aankaas la qaato si loo sugo bilqabka iyo amniga qaranka Soomaaliland. Waxa kaloo maanta aan ka shaacinayaa go'aan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo saartay maktabadda dhaqanka ee Masar oo la yiraahdo Egyptian Cultural Library kuna taala Hargeysa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa jira oo dowladda Soomaaliland ay aqoonsatay walaacyo amni oo halis ku ah qaranka. Sidaas darteed wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxay go'aansatay in lagama maarmaan tahay in si joogto ah loo xiro maktabadda dhaqanka ee Masar kuwa ka shaqeeyana dalka laga saaro muddo dhowr iyo 7 saacadood ah. Go'aankan ma aha mid fudud, laakiin badbaadada muwaadiniinteena waa mas-uuliyad qaran oo muhiima. Waynu ognahay Masar hubka ay ku soo dalbashay dowladda Muqdisho oo aan aaminsanahay inay waxyeelayso nabadgelyada iyo xasiloonida madaqada. Saas darteed waxaanu go'sanay in aynu dalka saarno shaqaalaha meeshaas library ku sheega oo runtii aanu aaminsanahay inay shaqooyin kale ka hayeen meesha. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay qolaad rasmi ah u dirtay dowladda Masar isla markaasna ku wargelisay go'aankan. Wasaaraddu waxay ku wargelisay hay-adaha ay khusayso oo ay ku jiraan hay-adda socdaalka iyo hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliland inay kormeer ku sameeyaan habsami u socodka xiritaanka maktabadda, isla markaana la hubiyo in si nabad ah oo habsami leh loogu celiyo dhammaan shaqaalahaas maktabadda dalkoodii hooyo ee Masar. Dowladda Soomaaliland waxay ka go'an inay sii waddo xiriirka saaxiibtinimo ay la leedahay Jamhuuriyadda Carabta ee Masar. Si kastaba ha ahaatee, badbaadada muwaadiniinteennu iyo arrimaha khuseeya amniga qaranku waa muhiimad aad u weyn. Waxaana aaminsanahay in go'aankan yahay mid dani ugu jirto dalka
يا قرنكا يا مدقدبا وحانو سي ود دونا كرچوغيتانكا ارنتن وحانو قاد دونا تلابو كستي او لغا مارمان او اه امنيغا يوناغا دلكا عيد كستي او كوحد قدوبتا قرنكا تلابو ادق ايان قاد دونا وسيرك وزارة أرمها الدبدة جمهورية الصومالية لأن واي وهليا مسؤولين كلا وزارة كاترسن أو كم دي هاي أقسمها جودة وزارة أرمها الدبدة يا كلن أو كل قاطي حفيز كيس مجال ده هرجيس أو كيلا ده يدن شرياشة مجال ده هرجيس أو فرديا طلع كلا عالم كا يا كور رمي مراحل كاي الصومالية لأن الصومرتي إلى أنت قرن مضى وحنا وش هاي إن جمهورية الصومالية لأن أيوة هاي ستي ببها هرمركا ديمقراطية ده يدور شوين كا يسوق ده أمانك